داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه لا مغالا دين عصب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال قلب وناكسن ميالك استودو نيدك جوكتان كسر واذا برنامج كينا قلب نموه خوفر يالكي غوز غوز كاي عيارها وحنو سوق هذا دونا من ماسي تشالسي باير ميوتشان عاوية شمليقو شيكي قدام بيي قلب نموه ايانو سوق هذا دونا يو كل عاوة هبين خاصة او عيارها شمليقو سابسانو بل شيكي قدام بيبان ايجي دونا قلبتا waraasaha channel ku soo taa noos halka sidoo waxa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambay ciyaaruhu si aad u hesho macluumaad ka ciyaaraha subscribe noogu ogaamad saaxib bal way ciyaarihi iyo galabta marka hadan waagna Champions League caa wala ciyaarayo ee 12 ka habeenimo wala Chelsea inaya wala Bayern Munich inaya wala Napoli inaya wala Barcelona inaya marka caa ogow he marka Maradona oo ahaa nin weyn oo ay dadku Napolitanka ku dhintaan ayaa waxa uu ahaa ninka qalbiga dadka xalay balse waxay ku duceysanayaan dadka Napolitanka ah waxay arkeen nin gaaban oo saaxir ah oo Maradona ah waxayna caawu arkayaan nin kale oo gaaban oo saaxir ah walibana lugti bidhayd Messi la wulee wada Argentina bay ahaayeen labaduba waxay ku duceysanayaan caawu inuu san kicin inuu san ku kicin bay ku duceysanayaan Messi marka ugu caawu Maradona dhulkiisii buu Messi aadaya miyuu kulanka gool ka dhalin doonaa kooxda Talyaaniga waa wax la isweydiinayo wa istaadihi maashi Maradona taageerayaasha ay ku qadariyaan ku weyneeyaan ku xushmeeyaan dadku Napolitanka uma sheegaysid noole bina aadan oo kale wan ka ahayn Diego Armando Maradona koob badan oo kala dunbuu qaadayo marka caa waxa la isweydiinaya garoonkan meeshan aad arkaysaan wax xilligi buma gaabta tumul iyo xatafiri wax xilligi buma gaabta marka buma si u gaabnayd kana wax xilligi buma dheerta waa buma gaab buma dheer xilliga buma gaabta wax weeyaan xilliga waayidii hore weeyaan buma dheeraysuna waa hadda waqtigan waa buma dheertu wax weeyaan xilliga banooni la isla barti waa qof kasta banooni uu yiqaana xataa maxamed qadar abumadiis dhaqan oo macna marka meel maxamed qadar abumadiis ka dhaqanay ku dhahay kub abumadiis baan dhaqanayaa banooni aan aadaya banoon waa la isla barti marka Maradona xilligiis wuxuu ahaa xilligi buma gaabta garoonka Napoli caaw uu ku ciyaaray Messi ayuu Maradona ku soo ciyaaray uu dadka halkaas jooga ka oysiyay uu waalay uu wareeriyay maanta waxay ka dhigtaan Maradona qof aan qofna ka ficnayn weligood waxay u arkayaan kii ugu ficnaa kamaldaariga caawana dhulkaas waxaa jooga Maradona walaalkii baa jooga mucjiso kale ayaa joogta oo lug gaaban leh bidixda ku ciyaara oo saaxir ah marka caawu waxa la isweydiinayaa miyuu Messi gool ku soo dhali doonaa dhulkii Maradona loogaga dambeeyay waana garoonka stadium caalamiga ah ee San Paulo Stadium marka ciyaaraha habeenimo ee Champions League ayaa maanta isha lagu wada hayaayo waa maalin Champions League ee waay maalin la wada Champions League inay weeyaan oo laakiin waxa la isweydiinaya ariyaa caaw kala dhexgala Chelsea iyo Bayern Munich Chelsea moogtay waxa loo maleenaya waa loo baqaya caaw moogtay Chelsea gurigeedu joogta hal arin baa jirta oo Chelsea lagu baqaya caaw ma dhahayo inay Chelsea ay awood yar tahay ma ahan Chelsea markasta waa Chelsea waa shub waa kuwa xoog badan waa kuwa aan caadi ahayn blue markasta waa blue kalsoonin baa lagu qabaa inay wax walba sameyn karto laakiin waxa la is leeyahay armeesha la marsiyay Arsenal iyo Tottenham miyaa caawana loo wadaa kuwa kan maxaa la yiraahdaa Chelsea ilaa Bayern Munich wax balaayo weeyaan habeenkay Bayern Munich kugu kacdo yaa habeenkay Munich kacdo waxba lagama qaban karo ya Munich marmar ay kacdaa walaa waxay wadataa nin xilli ciyaareedkan soo dhaliyay 42 gool waana ninka lagu magacaabo Roberto Lewandowski marka goolasha xulkiisii kooxdiis la isku daraa wuxuu haystaa 42 gool marka waxa leeyahay Bayern Munich markay arkaan kooxaha Ingiriisku way waashaanba tusaale ahaan wixii ka horeeyay caawa Bayern Munich waxay qabteen kooxda kubadda cagta Tottenham todobaad xilli ciyaareedkan Tottenham bay qabteen mar bay qabteen waxay ku dhufteen 7 gool iyo 2 ay ku dhufteen iyadoo la jooga Ingiriiska ka war ya Tottenham inta loo imaaday aad 7 gool lagu fardhi Bayern micnaheedu waliba ay qabtaan mararka qaar haddii u jabtid Bayern u jab waa ku ciibowaysa micnaheedu balaayas la dab urdaysa maasha Gnabry Gnabry iyo Coutinho Coutinho iyo Lewandowski Lewandowski iyo Muller Muller iyo wala buuxa maasha marba haddii Bayern Munich u jabtid Chelsea wala caawa lagu yaaba marka waxa la leeyahay Chelsea caawa lagu yaabayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich way jeceshahay kooxaha North London teamska ya reer waqooyi ya hadayba arkaan ya wayba jecel yihiin North London teamsku kooxaha ka dhisa hadayba arkaan way waashaan tusaale ahaan Tottenham ay qabteen 7 gool iyo 2 ay ku dhufteen
oo ido Tottenham gurigooda joogta oo Tottenham way soo baxday garoog Bayern Munich bay imaadeen hadana waa la qabtay 3 gool iyo gool baa lagu dhuftey Arsenal baa hadda 2-2 is qabteen Arsenal baa inta timaaday garoonka Bayern Munich baa inta la qabtay 5 gool iyo gool lagu fardhiyay ha kadib waa loo tagay ya inta gurigooda lagu tagay baa hadana 5 gool iyo gool lagu soo dhuftey marka kooxaha reer North London ya way ka helaan Bayern Munich oo wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Arsenal oo ku dhacay Tottenham armaaba caawa loo wadaaba Chelsea marka Chelsea ay calaamad su'aal baa lagu saaray waxa leeyahay Bayern Munich way jeceshahay kooxaha halkaas ka dhisan kooxaha North London ku ka dhisan aad ugu heshaayo oo laba kulan bisa Arsenal la qabtay waxa looga badiyay 10 gool laba kulan ya 10 lagu fardhiyay Arsenal ya iyana maxay dhaliyeen bisma taqaan labadaas kulan laba gool bisay dhaliyeen iyana 10 gool laga dhaliyay labadii kulan Tottenham la qabtay laba kulan 10 gool baa in laga dhaliyay imisa bay dhaliyeen 3 gool bisbay dhaliyeen calaamad su'aal baa saaran caawo war Chelsea adana maxaa ku yaal hay caawo wali barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu ugu hadlaynay Champions League baynu ku gudu jirnaayo ogowna todobaadkan waliba waa habeen dambo Champions League waxa isku heli doona labada kooxood ee Manchester City iyo waxa isiri doona kooxda Real Madrid oo Real way ka taalaayo dhaawac waxa ka qaba laacibkeeda lagu magacaabo Eden Hazard ba ka maq ayaa dhaawac ka qabo ya ha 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 waxa weeyaan waa loo yaaba Real Madrid oo aad ii aad baa lagu yaaba balse Real markasta waa Real oo waxaan ognahay inay tahay kooxda ugu qaadida badan ciyaaraha kan ee Champions League loo yaqaan balse ciyaartooda Man City way caraysan yihiin oo laba celi kari waxay leeyihiin waxaanu idinkaga arsan doonaa Real Madrid ay Bernabeu baan idinkaga arsan doonaa oo maxay tahay ciyaartooda Man City ee doonaya arsiga oo Man City maxay ka haleysay Madrid De Bruyne Aguero Silva Sterling iyo dhamaan ciyaartooda Man City waxay doonayaan inay ka arsadaan Real Madrid waxay hadda ka hor dhacay gaar ahaan sanadii 2016 koox uu watay Manuel Pellegrini oo Man City ah ayaa waxay la ciyaareen semi-finalka Champions League kooxda Man City ma ogtahay xilligaas Man City semi-final bay gaartay mana ogtahay xilliga ka kooxdi Man City balanko si cariiri bay ku reebtay kooxda City oo waxay ku reebeen hal gool oo ay dhalisay Madrid 180 daqiiqo ya lay ku badiyay halka gool bay ku badiyeen xilligaasna Aguero De Bruyne David Silva Raheem Sterling ayaa ku niyajabay halka markii Man City laga badinayay Champions League-na laga reebay waa semi-finalka Champions League sanadii 2016 markaa City waxay leedahay bariga one blockade yar baan iska hayne haddan shubnahay meel idin saari doona marka ciyaartooda Man City ee waaweyn waxay doonayaan inay habeenka Madrid ku garaacaan Bernabeu si ay ugu arsadaan Champions League iyagu laga reebay City waxay qabtaan riyo ku aadan inay ku guuleystaan Champions League markii ugu dhawaad City ay Champions League ku guuleysan kartay waxay ahayd sanadii 2016 way ku dhawaadeen inay Champions League qaadaan laakiin Real Madrid baa ka inkaarsatay oo City ku reebtay semi-finalkii City markuu waxay leedahay Real ay hadda baan doonaynaa inaanu ka arsano ogowse City ciyaartooda kaliya uma ordayaan sanadkan Champions League ku guuleystaan xitaa waxa aad ugu baahan oo Champions League ku guuleysto Pep Guardiola uu ku ceebaysan inuu Champions League ku guuleysto sababtoo ah Guardiola kuma guuleysan Champions League isagoo aan wadan Messi hadduu Messi wada jiray uu Champions League ku guuleysan jiray waqtigu Barcelona joogay Messi buu haystay laba Champions League buu qaaday laakiin Guardiola tani markuu ka soo tagay Messi koox kale uma qaadin Champions League marka Guardiola isna aad buu ugu baahan yahay Champions League aanu kaliya kooxda City uma baahna koobkan oo abaar uma haysa City koobkan kaligeed ciyaartooda kaliya abaar ma hayso xataa Guardiola bay abaartu haysaayo koobkan kumaanu guuleysan tan imarku ka soo tagay Messi agtiisa Messi markuu ka soo tagay isagoo ku Champions League waayay oo Bayern Munich buu tagay xitaa City waa duu jooga koobkan waanu helayn laakiin Real Madrid aad bay ugu niyajabsan tahay maqnaanshaha ciyaartooda lagu magacaabo Eden Hazard oo isku bedelay Master Dawac ya hadiiba aad aragto Hazard waa uu dhaawacayaba markii uu Madrid imaanay tagay Madrid waxay ka filayeen mataqaana laba arin buu ka filayeen inuu bedeli doono booska Cristiano Ronaldo in uu meel iska saari doono Messi waxaanay dhahayaa mataqaana markii Madrid soo qaadeen Eden Hazard waxay dhahayaa mataqaana Hazard ayaa la tartami doona Messi kulana tartami doona Real Liga ya oo masasa dhiga xal baa liri ma waxa leedihiin Hazard baa Real La Liga kula tartami doona Messi waxay ahayd rajadii ay ka qabeen Madridistuhu ciyaartooda lagu magacaabo waxay ahayd Hazard oo waxay filayeen Hazard in uu u noqdo nin ka ciliya Messi balse dhabta waxay noqotay Hazard inuu isbitaal kula biiray ciyaartooda qabaarka ay isbitaalka la jeegoygooyo markasta la geeyo ee dhaawac faraha badan qaba sida Bale iyo ninka lagu magacaabo Dembele marka ninkii la filay inuu Messi la tartamo waa ka isbitaal loo noqdayo Ousmane Dembele iyo
iyo ninka la yiraahdo Gareth Bale buu ku kab noqday marba ninka haduu ku kab noqdo Ousmane Dembele iyo Gareth Bale oo markaas isbitaalka jiifo wax laga shansanayo ma laha marka waxay ka filayeen inuu noqon doono Messi la tartama laakiin wuxuu noqday isbitaaleeyo Ousmane qabaar haddii isbitaalka la jiifanayso hadow walla waa ku dhamaatay ninba haduu Ousmane Dembele ku kab noqdo Ousmane qabaar oo saashu ku dhaawacan wax weyn uu dhamaatay hadaba ogow caawo kale markuu Champions League soo noqonayo caawo kale markuu Champions League soo noqonayo waxyaabo badan ayaa la iska ilaaba sababtoo ah tartankan waa kan lagu jecel badan yahay dunida waxa uu leeyahay murug waxa uu leeyahay madax xanuun waxa uu leeyahay kadiyo waxa uu leeyahay cabsi wax walba ayuu tartankan u leeyahay habeenka ceenkan oo kale ee talaadi arbaco waa habeenada ugu qaaska ah Champions League waxa la yiraahdaa sorry waalidiintow sorry saaxiibay oo sorry habiibtiyay xataa waa la dhahaa habiib yaa raba caawo kale ma habiib la sheegi karaa caawo kale habiibti ma jirto caawo kale wax walba laga tagaa caawo kale tartanka markuu jiro xataa shaqada baa laga tagaa marka waxa la leeyahay habeenka Champions League jira yaa waalidku tusalaka yaa lama dayici karo waalidku wax lagama dhigi karo inkastoo ay leeyihiin waalidku yaa waalidku warkiisa laba agmari kale taas la iskuma hayste balse caawo kale waxaa meel iskaga ilaaba saaxiibada saaxiibkeygiyo caawada ma isku imaanaynaa iyo abada intan aadayna ima jirto habeenka jamliiga uu jiro sorban idin leeyahay asxaabay la isma heli karo caawo kale habeenku jamliigu jiro habiibti xataa hay waxa leeyahay caawo sorry jacayl ma jira caawo kale markuu jamliigu jiro ma wala jacaylay kara abada kab ma la gishan karo kab jacayl ma la gishan karo kab weyna jirta caawo kale kab jacayl ma jirto caawo kale kab jacayl wala iska siibaa gabadhu way yaabaysa caawo kale waxay leedahay aw kibriyan way soo garaacaya caawo maxaa ku dhacay walaashidii caawada uu kab Champions League wax la yiraahdo baa jiray iska jir yaa caawo kale marka jacaylku xataa waa habeen la iska ilaabo la yiraahdo yaa qayraali noqo xataa shaqadu xataa raali noqo la yiraahdo wayaan marka habeenka ceenkan oo kale waa la isayaayo Napoli iyo VS Barca Bayern Munich iyo VS Chelsea gabdhuhu waad wareerisay maxay tahay baryahan wiilal yahow yaa waad wareerisay gabdhuhu habeenadu Champions League jira waxa leedihiin jacayl ma jiro haye labada habeen ee talaado iyo arbaco waxa leedihiin arba jacal jacal ma jira cabada kooxdeed yaa la haysaad leedihiin habeenka khamiistana fiiri still kuwa kala khamiisle Europe League leeyah Manchester oo kala habeenkaas bay yaani ay yaa ciyaar ciir mudub ah haya iyo Arsenal bay ordayaan marka waxa wayaan gabdhuhu marka waxa la leeyahay habeenka talaadada kan arbacada iyo kan khamiistuba amoreys ma jiro arbaco iyo talaado niman baa tooda haysataa khamiisleena Manchester iyo Arsenal wayaan oo iyaga tooda haysataa habeenada Arsenal iyo Manchester ay ciyaarayeen waxa lagu arkay habeen kor Manchester iyo Arsenal ay ciyaareen waa habeenka khamiista Europe League waxa hadda loo gaadmay taqaana habeenada talaado iyo arbacdo ay Champions League ma daawan karaan ciil baa dilaya ma arki karaan habeenadaas bay xubi iyo xabiibiyeenayaan ha gacalka leeyeen habeenka talaado iyo arbacdo arag un gabar waxaan ku sheegayaa haddii aragto nin habeenka talaado telefoon kula wareegaya yaa ama arbacdo telefoon la wareegaya dad aragto waa nin Manchester United Arsenal taageera waxa ku ogaan kartaa bal habeenka khamiista ogow ma ku soo wacayo telefoonkiisu dansay maxay yelma taqaana labadan habeen Champions League wax la yiraahdaa jira isagu tartankaas kama qayb galayo ciila dilayo ma rabi marka inuu waxa weeyaan tartanka iska boojeynaya habeenka khamiistana telefoonkiisu dansay maxay yelma taqaana kuwi sabaa ciyaaraya aw war miy habeenkan iska dhaafnaa habeenka khamiistaba